أو غرين ما حضرنا محاس من إلهي إن وصلت أوسين نبطقب قابتنا إن وصل جاني سين نبطقب سيدا ما توب الله سنين وحنا كان كبر فين دونا برنامج كام كل كان أي ما تقبل إنه سيدا عادة يلا كان كينوه وحنا كل كان كفر دونا عادها قرآن كريم ك وحنا إنه آخر دونا عبد أحمد كاين إمكو حريري دونا أجا سباحة سومالا وايبير محمد مهد دمع سيقو مقافاهين كومن وإنو سيئو كولن كان بيئو وحيا الله داري أروريا سوبان دمان مدشا اللي باندا سيدو كلاي داني يرادا بعد الصحافة وحجم السلام يا سلامة السلام بعد السلام كل كين وحدارية هاي ومهمة جسد هاي سيدي داني يرادو أما أي أولو كل ملاحاين مضحضة أما هاتين أغطو كلها ديگان كان كاسو مهمة جسد هاي إن هذه الشهر وحيابها موادين مضو ما هي السيفيك انجيجمنت اي تهاي او هلكان اي محنت ما تقول لو فكر دونو دور في دالي يرادا اي تقايم قادشة داريما بلشد اي ديگان كاگا تاسو معنى هدو تهاي انو هذي جيرو فوجهنان دونو اما اي نكو براركسنان دونو غفو دالي يرادي انا امو دور مهم او كلي هاي كغيب قل كاريمي اسم بلشد هدين نغطو سياسة هدين نغطو دغالها هدين نغطو نظافة هدين نغطو سدو كلا إن برشد لفتر كي عاد عاون وصو وغفر فلنتريس محلا أما تبرر ومحايري كوشا كاليو وحي نوفر ليحي اللبانو هل كنو حال سدو كلا عين مقالون دوننا عشر كم إذا عشر هل كنو مسو جيدين دونو ومحايري سيفي جيج مدين بار وحياباها أي محايري وحبرشد مدني إن فرصو ومحايدي مهم قارا نولشينا يتقوي سهانات يتبوشو يتديقان هاندين هاند با أي مهم تهايدي مكبرا لبسنانو كلها كان بحسوق المبابيي قرون كسمالي لاوايبير وكاشان ايا عرضي دا جامعة دها كالدواني مقالة بورنا كلها انتو ما كان بلارين لهين لكن وحان سامحين إن أي بلشدة عمالة لنتا بورا بورنا أي هشينا كسوق المبابيشون لكن مهمته هي تاي ما دامو انتينا ناكا سو قيب قلي ان ان لفتر كينو وحي هلكان اينو دود اما هذا اما محايده اوراه اما محايده قرالو اين اسكو ويدارسن ان لا وداغنو دالينتا كلا ان لا فاعا ان محايده فرصد و هلين تاسو مو وداغاسو مهم يهي ان كلانكينا حيابات سو بحاو مردالو نغنايو een gudahan kulanka intaas ku saabsan yahay hadii chairman ee Soomaaliland way buuxay taagan tahay caawinta iyo taageerada inay dhalinyarada saa u heli lahaayeen ee jidka horumarka sidoo kale ay dhalinyaradu noqon lahaayeen qaar active oo xayli arimaha bulshada ee ka qayb qaata haday dool noqoto iyo haday noqoto habta barwaada ama xayli waqtigiisa uu xayli qofka ku bixiyo ee waxyaabaha ardayda jaamacadda loo soo qoray waxa weeyeen ee jaamacaduhu waa meelaha bulshada ee lagu horumariyo lagana beddelo maadaama ay halkaas halka tahay dhalinta joogtaana waxaan doonanaa inay noqdaan hormuud sida ay bulshada wax uga beddeli lahaayeen ama maxay ee waxyaabaha dhalinta ina la faciye ay maxay ku kacayaan haday noqoto ee maxay isku haysiga xaafadaha oo mararka qaar kood ee khalkhal geliyay amniga magaalooyinka ama xaafado ama maxay idii dhaawacyay ka soo gaaraan dhalin kale oo inala mid ah hablaya ina maba ay yihiin taasi muhiimadeedu waxa weeyaan inaynu maanta halkan ee badbaadinta aynu isku weydaarsano ee sidoo kalena aynu maxay idii qofka dhalinyaro inuu dood wadaag ka qayb geli karo oo tan maxay idii doonta markaan qabanno ay su'aalo idii furayeen madashu waa madal
ay in ku kulmano oo dhalinyarada iyo xildhibaanka golaha deegaanka ay noo fadhiyaan ay hadal dhahdo guud ahaan intaas ku saabsan tahay waqtiga oo dhalinyarada ahnay waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa in ay muhiimad dood wadaag iyo qodobada halkan lagu soo bandhigi doono in ka wada qayb qaadano qof kasta xog baa ku duugan waxa laga yaabaa aqoonta inta halkan maanta la keeno in idiga idiga midii ay aqoon ka badan u leeyihiin marka kaashanayaan la bakhaylin ha soo bandhigo mikrofoonka iyo maxayda codbaahiyaan madasha waan siinana hadaa la dhaho aad iyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha ururka waaber maxamed mahadamac faahfaahinta kooban ee uu naga siiyey kulanka iyo waxyaabaha uu daaran yahay waxaan rajaynaynaa markii hore aad ruulka soo gasheen iyo imika wagaasimuhu uu idiin sharaxay in farqi weyne ugu dhexeeyo oo fahan guud ay qaateen kulanka waxaan weli ku sii soconnaa kulankeena isugu nimid waxaan igeegi doonaa ama jiri doonaa haddii ilaahay dhaahdo prestation ku saabsan muwaadinnimada iyo darjacayl oo uu inoo soo jeedin doono cabdiwahaab bashiir prestationka marka uu dhammaystiro waxa aad fursad u haysataa in wixii su-aal ah ku saabsan prestationka aad weydiin kartaan sidoo kale prestationkaasi marka uu dhammaado waxaa jiri doonaa panel discussions baa jiri doona oo lagaga doodi doono arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka iyo oo waxay noo martiyaa xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee degmada Boorama marka guud ahaan kulanku waa sidaa wagaasimo idin sheegay sidaasaan insha allah uga socon doontaan waxaynu kaan soo dhaweynayaa cabdiwahaab bashiir si uu prestation halka ay nooga sii wado waxaan soo kale cabdiwahaab farasaan dhaa in waqtiga oo noo soo And civic education ku erayga civic waa eray Latinia oo laga keenay relating to a citizen macnaha waxa weeyaan waa arrimaha khuseeya qofka muwaadinka marka la yiraahdo civic education waa qayb ka mid ah waxbarashada oo aad arkayseen in muddo dhaweyd Soomaaliland national policy-ga lagu daray in dugsiyada iyo jaamacadaha lagu dhigto wax la yiraahdo civic-ga ama civic education in lagu daro waxa lagu baranayaa civic education-ka ama lagu bartaa sidii looga qayb qaadan lahaa ama qofka muwaadinka uga qayb qaadan lahaa siyaasadda iyo maxaa la yiraahdo maamulka dimuqraadiga si uu markaasi u ogaado oo practice gareeyo ama uu helo xuquuqiisana uu ogaado waajibaadka lagu leeyahayna uu bixiyo macnaa waxa weeye qofka muwaadinka inuu ogaado xaq uu leeyahay iyo xuquuqda lagu leeyahay labadaas si uu ogaado kadibna uu helo aqoon iyo maxaa la yiraahdo xirfad iyo yaqiin macnaha aaminsanaan oo aaminsan yahay maxaa la yiraahdaa xuquuqiisa iyo maxaa la yiraahdaa waajibaadka lagu leeyahay ujeedooyinka maxaa la yiraahdaa civic education-ka purposes-ka ama maxaa la yiraahdaa ujeedada laga leeyahay waxa weeye to promote increasing understanding of constitutional democracy waxa weeyaan in la promote gareeyo oo la dhiirigeliyo maxaa la yiraahdaa si ay dadku markaas ay u fahmaan dastuurkooga dimuqraadiga ah iyo waxyaabaha aasaasiga ee uu ka kooban yahay si ay markaas u ogaadaan si loo horumariyo xirfadaha ama maxaa la yiraahdaa xirfadaha looga baahan yahay si qofku uga qayb qaato uu u ogaado uu qof active markaas ugu noqdo oo una u fuliyo mas-uuliyadda maxaa la yiraahdaa waddankiisu uu ku leeyahay si uu u fuliyo sidoo kale waa in ay jeclaadaan waxa loo barayaa waxa weeye in dhalinyaradu ay jeclaadaan waddankooga
iyo dimuqraadiyadda ee maxaa la dhaadaa iyagu adeegsanaya waliba talaabooyinka dimuqraadiga si ay u gaaraan ee maxaa la dhaadaa go'aanada ay u gaaraan go'aanada dimuqraadiga ay u gaaraan xilliyada ay maamulayaan ee conflict iyo maxaa la dhaadaa ee khilaafaadka ay xallinayaan ujeeddada laga leeyahay waa maxay gooliska ee maxaa la dhaadaa gooliskiisu muxuu yahay ama yoolka la yeegsanayay markaas waxa weeyaan in dhalinyaradu ay helaan xirfad iyo maxaa la dhaadaa aqoon iyo yaqiin taasoo u diyaarisa si ay markaasi uga qayb qaataan mas-uuliyadda muwaadinnimo ama mas-uuliyadda wadaniyadeed saa uga qayb qaataan maxay noqonaysaa waxyaabaha ay ka koobnaanayso civic education-ku componentiska uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan inuu qofku barto human rights-ka ama barashada xuquuqul insaanka barashada dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa hab dhaqameedka markaasi nabadgelyo ee bulshadu u nooshahay inuu barto qofku maxaa la yidhaahdaa dulqaadka iyo tolerance-ga horumarinta wax wada qabsashada iyo maxaa la yidhaahdaa wada shaqaynta bulshada iyo inuu qofku maxaa la yidhaahdaa self-governing association ha u barto maxaa la yidhaahdaa ismaamulidda iyo ha u barto maxaynu ugu baahannahay haddaba in la barto civic education maxaynu ugu baahannahay civic education waxaynu ugu baahannahay dimuqraadiyadda lafteeda ayaa u baahan inay markaas yeesho qof active ah oo garanaya mas-uuliyaddii maxaa la yidhaahdaa saarnayd muwaadinka iyo xuquuqda markaasi waddanka uu ku leeyahay sidoo kalena markaasi garanaya xuquuqda uu isagu shakhsiyan au waddankiisa ku leeyahayna markaasi garanaya qof aqoontaa lihi si uga qayb qaato maxaa la yidhaahdaa political process-ka si uga qaato hab siyaasadeedka dalka si uga qayb qaato ayay dimuqraadiyaddu u baahan tahay qof macnaha leh aqoontii maxaa la yidhaahdaa aqoon u leh waajibaadka saaran iyo xuquuqaha markaasi u leeyahay inta badan waxaa la yidhaahdaa saddex qodob ayaa markaasi ugu muhiimsan marka laga sheekeynayo civic education-ka waxaynu eegaynaa marka saddexda qodob marka civic education iska la dhiganayo ugu muhiimsan ama marka muwaadinnimada iyo la baranayo wadaniyadda iyo muwaadinnimada marka la baranayo kow marka koowaad waxa weeyaan inaad waxaan aqoon u lahaato ood aqoon u lahaato tusaale ahaan oo kale dowlad maxaan ugu baahannahay maxaan uga baahannahay waa maxay sababta ay u jirtaa dowladnimadu xeerasha iyo maxaa la yidhaha constitution-ka ama dastuurka iyo qawaaniinta inaad barato structure-ka ay dowladdu ka kooban tahay iyo siday u kala sarsarayso waa inaad baranto waa inaad barataa concept-iga ama maxaa la yidhaahdaa political system-ka waa inaad iyadna barataa qaabka uu markaa u yaallo political system-ku waa inaad barataa matalan waxa la yidhaahdo xaqa muwaadinka oo ah xaqa uu ku leeyahay inuu siyaasadda ka qayb galo inuu dhaqaale helo xuquuqii markaasi muwaadinka inaad barato tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyadda ama responsibility-ga waa waajibaadka lagu leeyahay qofka muwaadinka iyo roolka uu ku leeyahay qofka muwaadinkii dimuqraadiyadda uu ku leeyahay inaad barato iyo sidoo kale inaad ogaato ood aqoon u lahaato si aad uga qayb qaadan lahayd decision making-ka community-ga dhexdeeda sidaad uga qayb qaadan lahayd qodobka saddexaad waxa weeye waa inaad xirfadaha markaasi loo baahan yahay qofka citizen-kiihii inuu yeesho
وحنا نقول سلام يا سلام تسلم كا يحل بعنا قلها تيجان كا كوجوجا وحن أي ما تشرف هي تاهي إن نقلس هو قريب له ونقير تاهي هاي ده هو قرنك وانك شقيني مهم الداعي له ده هاي participation أما كقريب قاضي شدا أريمه بشدة يس يا صدى إيه ده اللي يردو ومن مهمة أو باهر إن قبل يويل البلغة قريب قاضي تودو وذاك ويحق هنا إن وقفكو سيحبون وسو قد بيو نحركا أما فكركا وآمزين يدو أو آنو قفكا لي لباتي قارسيني تاتي لبرتو تدكو حين نقوليان مواطنين وحق الدونيان سيك نبضيسا وشيكتا هدي قبانيان سسو بحيو هدي شرق قبانيان يهدي قبانيان با ترتنو waxay ugu qayb qaadan karaan si xadaaraday ku dhisan tahay oo aqoonaysan waanan dhiirigelinaynaa dowlad hoosaahan hadii dhalinyaradu ay hiigsadaan inay ka qayb qaataan goobaha lagu meelaha masiirkooda siyaasadeed lagu jaangooyinay waxana shirarka noocan ah laga asteeyaa qaabka muwaadinimada iyo la xisaabtanka mas'uuliyadaha mas'uuliyiinta dowladtan waxaan baan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Wiper oo muddo badan wada shaqayn lahayn oo soo dhoweynayo hadii jeer mar dalka Soomaaliland meelo fara badan oo gobolada dalka oo dhan ka hirgelisa mashaariic horumarineed kuwo humanitarianna oo magaraysa binaadnimo iyo dhamaanba intii soo qaban qaabisay waqtiga oo ii korna waxaan idinku dardaarayaa inaad si fiican uga qayb qaadataan oo aad soo gudbisaan culuumta halkan la idinka soo baraysan garaynayay idinku ku sameeyey brainstorming ama discussion dooleed oo tubigeeda qaybsanaya وأنا مسنتين أدي أدر مسنتين سلايو ويكشوب كوينوسي صاردونا سؤال كوباد ويدينا واحد هاي ومحي دور كاي كولي هيني دالي يرتو كاقب قادة شادة سياسة دا سومالي لان دور انتلك بدالي يرتو كولي هين كل واحد ويا واحد discussion فران قف بالبارك تيجي سكدي يبين أيوة كسر ده هذا حلو بسم الله الرحمن الرحيم حلو بانو هذه هدبو ما هتسين هاي كل سؤال لانيرت دور كسياسة هاي تلك كل وينته أنا رأيي ها وحنا ليه هاي ودور كقومي يمسن لانيرت واحد ويا وما ضحده بريتو وأنا ما كا واحد ويا ومدحت بريتو هدو الله إله وحوية وسياسيين تبريتو ونمكة وقوم مستقبل كوالاكسن سومالا المرحلة هذا بضم بي سوامرتي مركي وقوه الاكسن ايد ممريسا مركا وحن ليا نقو لاليرتا هادا شوكتا وقت كان حاضر كان كحل اللي بعنا هان دورتا ووكونا بدل دولة سياسيا وضل كوو باهي اقوانتو ذا ايو شام عضاي كبحين يضل كامانتا هيركا شوكاينا وا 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 كارنتي نمان لاير أنا يرت وبالله توفيق أي حلو أن مريم بسم الله الرحمن الرحيم هرت إلى هاي بقى محلة إن هرت ده اللي يرت وأي دور كأي كل شيء حل قرين كرماها لكن عضوش مكوح لها كرسي مو أقولي كما كعايو كرسي كم بولها كما سر كعايو oo dhalinyarta uga masar kacay oo imkay gala xildhibaan cadoosh oo qolada waqtigu ka dhamaadaya dood buu ka qabaayo wuxuu gabi ahaan aan kursiga kama kacay buu dhalinyarta uga makacayo aan ku fadhiyaa buu yiri xildhibaan cadoosh laakiin anagu waxaanu leenahay dhalinyartu guusha ku wakeenay weeyaan waxbay barteen waxa guusha keenaa waa aniga iyo ilmahan dhalay iyo inankayga marka aan ka hadlayo
ما هي على أنت أندلعي أون ماها وهاوين أوردن وهي أندلعي إنكو نوين نادا أوردن سوماليات غوش يجا كينا يجا أندلعي إنك سو دور كوجي سياسة ديت لقى جابيه أو إن من خرابة إن كراسي دلوا بنية أي هاد دليرتا هذا وحلاين هاي كسو دوا هذا أقونتينا إن دلكو يدك ويني بهي هاي وانو إني تاجر سن هاي وحنو لنا هاي دور في عن في عن في عن واتحق هذا كرتين هدي إلى هاي يلاحظوا إن شاء الله أنا ونا هدي أنا هواين هاي إن ده مركي هراء وحبا بار موقد أو أي هواين كو إنه جسوا هجاجن مشرين إن جبيها مثلا ما تعدوشت كأركي سوكل ودكت هاي حركي كونتنا إن للعلي ولنو ديدي annag oo dalka xaq u leh ila 12kii 2012kii ee dadkii markii la ilaamiyay dimuqraadiyada madaxweyne daahir ayale haweenkii waxaan ahayn qaybta wax ka qaatay soo ololeeyay kuraasada dadka saaray ee kuwa hore iyo kuwa dambe wax feedback ay nagu soo celiyeen ma jirto balse maanta waxaan leenahay hadii aan haweenahay inaan bulshada feedback dib ugu celino dalayrtan aan ku guubaabino sidii ay dalkooga iyo dadkooga iyo bulshadooda ay u taakuleen waxa uu qaban lahaayeen waanu ku soo dhaweynayna anaguna insha Allah hadii ilaahay xilka nagu guuleeyo xildhibaanada golaha deegaanka ee hadda baney leeyahay kuraasta waa ku yara raagteen Xasan iyo Cabdulahab Maryan oo qoladeed u soo imigaalameeyteenaysa soo socotay aadka ugu raadana iya dalinta iyo saxaafada gudahantin awalan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baad salaam horta waa muhiim dalintu waan uga sharaxno dalyara soo yar galno goobla ma tooda yalaan uga si baxaynaay en horta halkaan u soconaa maxaan u soconaa halkaan tagayna waa maxay maxalay nooga baahan yahay mise kuraastu baynu doonaynaa mise inaan wax saxnaabaan doonaynaa waa su'aalo dooro mihiim ah la isweydiiyo mudan waana su'aalihi markaan meesha iman anaadka u jeclaa aan u dhajiray war dalkan iyo dadkan iyo deegaankan maxaynu wax uga bedeli laana maxay dhalinta chance loo siin laayaa alxamdulillaah dhalinta chance bal la siiyay walow dhalinyaradeenu inagaanay dhamaanin boodeenu kuma laha intayada ay inta ka sareysa ba dhalinyaro lagu tilmaamo laakiin dayaraanta ama dhalinyaradu waa maskax caafimaad qabta waa dardar waa xoog waana waxa wax lagu bedelo waayo ninka dhalinyaradii waa nin fresh ah nin maskaxdiisu fariisatay maaha nin ay soo yar madoobaatay ama la soo isticmaalayna maaha laakiin waxa khaldan ma dhalinyarna ma kuraas ma dhalinta kuraasta tagaysa moodayaal maxaa khaldan markaynu wax saxayeen inaan wax saxnaan doonayno waa inaan fikir ka siyaasano xildhibaan Maryan xeer ba jira meeshaad u socoto lagu maamulo leedhaado low number 23 ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeerkaasi waa xeer qoraal ahaan qurux badan laakiin siduu shaqeeyaa muhiimah ama xeerasha Soomaaliland waa run Soomaaliland inay soo martay jarjaro badan inay soo martay challenge far badan oo ah dhanka nabadda dhanka horumarka dhinac walba iyo dhinac isbeddelka ba laakiin waxa isbeddelka u baahan ma aha kuraasta runtii anu meesha waan fadhi waan joognaa waan tagnay waxaan odhan laa waliba golayaasha deegaanada kuwa hore iyo kuwan hadda sii socda iyo kuwa soo socda ba in mid waliba uu kaga tago meesha qoraal la raaci karo oo cideyna wax saxda dooreysi ay aragto war waxa khaldan muxuu yahay in doon horteena saxna waayo ninkastoo meesha imaad uu jecel yahay inuu wax saxo inuu meel qurux badan ka tago inuu horumar wanaagsan ka tago golaha deegaanku waa jarjarta koobaad ee dalka ilaa halka ugu sareysa inaad ka maamusho aad ka koraysay kamid tahay
وملها تريري كلاجوسي قاتو هي تبارك معمول إيه هو جامينات الدونيسو وما دينت كوه جابيسو أما هذا حكاية بتشتت كعك لكن هو حكاه الرئية وباهن تقال كي نوعه باهن أما كل هذا إذا سيس عطان نقطه أما كوسوس عطان نقطانه متشايدو باهن كوشيدة وبرته دخلك كهر قادو قلياش دجاج وحيرك قام كل لوجو شغيلة ما هذا رأي نصحنا إذا حيرك نصيحة كروينا دلت سوس عطان وصي يا رب يا مين سايق وير شهيدا من الدنيا yeah. ها رأي هذا ورد وحلي ليه سوير قابلين عندك يجي خرط حيرك اسمامك يسد قلها دجاج كلهم ذحب نية لا صوت دورتي وما شقيان لكن وحلا قش قيا سياسة ليدا سياسة دا لاين مينستر كوجا قلياش دجاجنا دا وزارة الداخلية لوكال جبرمن كي أظهر كان كصوت دورتي أدوني سينو وحب دلو أدو إجمتي ثلاثة قعدتوا قمت شرط وحق قعدت لو قليا وزارة الداخلية تاسا مامش تاسا عدة دون ترى ماشة دافسة عدة دون ترى كأنت سياسة ده دلوقو هجا أنا تك آخر كده ديري كيرين ككير ديري زراعة هذا حوجة أمضي كصوت دورته هاد كترشون تدنا دعاء قبابي ويان أو تلدي سياد لوجو ما باهنا مركا وسارة ده داخل جا عدل جهاد اللي هيد بورت له باية midna way naga yar xumaato markay meelaha joogto xeerku wuxuu ku baneeyay inaad qabsato garyaqaan adilla isla gaadhaantay maxkamada halka ugu sareysa halka ay lagu dhaa duca qabe oo bulshadu ku soo dooratay dib baa lagu soo xishay laakiin talada waxa uu baantaa kulli bulshada lagu celiyo bulshaduna wax badan iska weydiiso bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantahay xildhibaano su'aashayda labaad waxay tahay runtii waynu ogaanay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin su'aashayda labaad waxay tahay fahan intee leeg ayay u leeyihiin dhalinyaradu ka qayb qaadashada siyaasadda haddii ay tahay qaabka dawladdu ay maxaa la yiraahdaa structure-ka dawladda haddii tahay xeerasha iyo dastuurada haddii tahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee imika ku dhaqano fahan intee leeg ayay dhalinyaradu u leeyihiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan aniga aragtidayda kulay inagu Soomaali baano akhriska uu inagu yiri shayga akhriska la yiraahdaa waxa laga yaaba anan qaldanaade xeerarka dalku u leeyahay iyo shuruucda dalku leeyahay inaynaan wada akhrisan aynaan aqoon badan u lahayn taas marka fahamkii horta dabraysa tusaale ahaan xeerka Axmed ka sheekeynay ee xeer 32 waa xeerka ismaamulka iyo gobolada degmooyin iyo degmooyinka waxa weeyaan dadku waxan bar dhaweeyd arkaynin dhan oo ee waxa weeyaan anaan halkan magaciisa ka sheegaynin oo xeerka aba yaraatay oo madaxdi dalka aan aqoon akhris baa wax baa akhriin marka waxan leeyahay u rayahan xeerarka dalka markaynu akhrino ayay fahamka siyaasadana fahmiina bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan anagu aaminsanahay in dhalinyaradu inay xataa kuwa kuraasada ku fadhiya ee ama golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka haate inay iyagu uga jajaban yihiin ayaan filayaa waayo waxa weeyaan marka qof la dooranayaba dhalinyartu iyada dajisa sidii barnaamijka qofkaasi uu ku soo bixi lahaa habka ismaamulka iyaga keena iyaga maamul dujinta sameeya xagga bulshada dhexdeeda anagu marka aan seminaarada oo kale aan togno waxa nagu adkaada iyaga soo fadhiisinaa su'aashaasi sida iyaga nooga jawaaba oo anaga iyaga siyaasadda u soconay ayay dhalinyartu kulkaan nagula jirtaa iyaga nahaga waan aaminsanahay dhalinyartu inay door la xadle siyaasadda ay ka qaadato wax badan bedeli karto hadii ay waqtigeega jaaniskooga ay qaataan waan aaminsanahay inay bedelayaan wax wadan badan inay bedelayaan waan ogahay waxaan ogahay inay maskax caafimaad qabta ay ku jirto oo aqoon wadata ay ku jirto
markii hore waqtiga hore anagu iskuul ka dhigan jirnay 99kii ila 98kii siyaasadaba maanu faahfaahsanayno waxba maanu ka garanayn laakiin maanta way faahfaahsan yihiin oo dee buugaagta lagu dhigtaaba siyaasadda qaarkood ku jiraan oo way faahfaahsan yihiin maanta aad iyo aad bay door xadla uga qaadan karaa baan leeyahay wayna ku habboon yihiin in dhalinyarta doorkooga ay ka qayb qaataan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa welcome baan leenahay dhalinyarada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh intayn leeg bay fahamsan yihiin mise intayn leeg bay u baahan yihiin in loo soo bandhi ama ay dadku xogaa lagu noqdaan dhalintu siyaasadda ama rool intayn leeg bay ku leeyihiin haddaynu tahay su-aashu fahamka wax badanoo fahamsan yihiin nabo jirtaa wax badanoo aynu u baahannahay in aynu ku lumino waqti badanoo si aynu u fahanno fahamkeenu weliba aw dee halkaa uga sii sarreeyo waa in horta in aad loo akhriyo xeerarka iyo xeerarka kale xeeroosaadyada la yidhaah ee ka sii dheegma ayaa horta muhiima dhalintu way uga baxsan yihiin laakiin haddana abdeyti fara badan oo wax u baahan yahay wixii aada loo sii fahamsiiyey akhriska xeerashana si ay uga sii qaataan wax badan ayay u baahan yihiin baan lahay laakiin rool weyn way ku leeyihiin waana wax badan way ka fahamsan yihiin su-aashayda saddexaad waxay tahay ma jiraan caqabado hortaagan dhalinyarada oo ka hortaagan ka qayb qaadashada siyaasadda anigu aragtidayda waxaan leeyahay maya bismillaahi raxmaan raxiim horta siyaasadda alqabadaha ka hortaagani haweenka haddaan kuu sheego siyaasadda raba dhalinyar ama ha ahaadaan ama ku kalaba haadaani haweenka horta caqabado badan baa hortaagan tu dhaqan iyo tu dhaqaalaba way hortaagan yihiin dhalinyarta waxaan aaminsanahay haddii doorkooga siyaasadeed loo sii dayn lahaa oo lagu marti qaadi lahaa kulle waxaan aaminsanahay inay doorkooga ka ciyaari lahaayeen tu aqooneed iyo tu xigmadeed iyo tu waayo aragnimaba inay ka ciyaarayaan baan aaminsanahay anigu su-aasha waxaan u fahmay ma jirtaa wax ka hortaagan haa way jirtaa waxaa ka mid ah waxba ma go-aamina inagu inta badan waxa go-aamiya oday baa go-aamiya aan hadduu doono waxba anan ka warqabin haweenkana si gaaraba iyaga wax weeya dee boqolkiiba 95 waxay ka qabaan odayaasheennu hadda haweenka innaga 21 inaga soo baxayna bay inagu jirto inantu tay noogu kartida badan lahayd laakiin haddana xaggii beela kama aha sidaa dhalintana xaggii dhaqanka oo odayaashiiya iyagu waxma go-aaminayaan odagii baa go-aaminaya waana jiraan caqabado badan oo ka hortaagani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaan xasan xildhibaan maryan iyo xildhibaan axmed su-aalaheennina intaas ayaan ku soo koobaynaa waxaan u soo gudbaynaa xagga dhalinyarta wixii su-aalo ay weydiinayaan xildhibaanada inay weydiiyaan aad baad u mahadsantihiin magacaygu waa cabdirashiid cilmi cusmaan kulley su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan xildhibaanada laba su-aalood ayaan weydiinayaa xildhibaanada waxay kaleyihiin dee xildhibaan sii joogayo ku soo socda marka su-aasha waxaan weydiini doonaa xildhibaanka sii jooga kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay maalintii ololihii hore aad ku jirtay waqhtigaagii hadda oo xilligan oo kale kulley ballanqaadyo aad samaysay ballanqaadyadii aad samaysay boqolkiiba imise ayaa kaaga fulay xildhibaanka soo socdo kalena waxaan weydiinayaa su-aasha ay tahay wax weeyaan maxaa kaga qorshaysan waqhti xaadirkan haddii aabad ku guulaysato dhallinyarada doorka ay ku leedahay waxqabadka horumarinka dhallinyarada doorka ay ku leedahay maxaa kaga qorshaysan inaad ka bedasho asalaamu calaykum magacaygu waa nasiime siyaad nuur waxaan xildhibaan axmed weydiinayay caqabada yacni ka hortaagnaanaysa dumarka
إني بلشيت الله دقمان أماي دستور كا أي كقيب قاتان دولة الله دقمان عقبت كور ساجناني اسمحي تاي أنا رياها أنا حن آمن سنة هاي دمر كوني وحول بقى بنكران أي شرنا وحيا بيك كيف يعينهن إن رجع مركع عقبت هسا نطفا فاي بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعبد الرحمن سالم مارة حلبان هذا حودينا سؤالنا حودينا أراه وحلبان كم إذا يرينا وهي رأس حياة سؤال شان حودينا وحوي حلبان هذا وحسكو يشرت حلبان هراء حلبان هذا ترتم عيا ما شاء الله سؤال شان حودينا وحوي وما حي سببته مركو يعني سياسي وترتم عيا أما كرسي روا وبالشدة سكوا معاني أما أوت ساويش ونعكسن هذا وتنا كرسي قادو هلانو وقف استادنا قارا أو يعني شخصيات سداس يعني سياسيين تين الصومال ذو بدنتهم أراد أن صحيح أنا حوية حلبان كم إذا بحيري دنيارته ومستقبل كبريتولا لكن أنا وأركتها وحامسنا دنيارته ومستقبل كمان تي بريتولا سببتها سنة يعني واحد هاي دنيارته كل حكي على بدنتها أرتى وضياشة وين كم واد سنت هاي دل كان ويكوكتها أو بيكوز يعني يو واحد صار كان دل بربور سوينا روان دل كهذول سن وأنا كارك تدريين وأنا كمسك راح في فرين مركانو حامسنا هاي يعني دليرتا لقسي تلا يعني تلا دلك يديان كبا قيب لو قديو لا تشتو وإحنا لقو يديو دلك يديان كن سو هرمار وهلو بسم الله الرحمن الرحيم وعن سكوت أي سؤالي كوبات إلى أنك جوابي هاي اللي بانكا إمك كرسي كفر دي هاي وحي وشلي كول لي أولاو حسن قبانيا محاو قصو رجلي محاو سيان وقصو رجلي يعني حقيقيا ما كان عنده صدع هذا والله بقول كي والله واتن وحكب هذا نكمل سو رجلي أنت بقول كي بستيت إنك أول حلمي وحن ولا نكرى شلي وحن ولا هين ما كان ولا لا كتشني وحن قبنا دونا لا مية ذا وحن قبنا دونا وحى ما كيان وكرسي كفر يسنا نحل كي قبنا شروع الضلك عن حنبتي شروع الضلك أيان حنمتوا أوديان الله وحصل نكوك بناينا ما نايلن وأنا قبي يضل كي يضل كوت الله أديات بو مهتني ده حلبان كدليرتنا سؤالها نا يجنا أديات بان وقوم هذنا قيا يعني ما جيجي قبلنا نصرة نسيمة وحوجير ده بان قلنا ما قاعد هران سيدنا وهدي ذوان ير عسلانة دلين منينا ورتو حد حقه وضيع شنو جذبنا هدي ذي aadiyad badu maadsan tahay su'aashu waxa ay ahayd macnaha waxa ka hor taagan markaan la wax weyn maanta anigu horta dadka ku ololeynayaan ahay inay haweenku yihiin dadka ugu wax qabadka badan leh oo 22kii degmada laga soo doortay inaan baa nagu jirtay way naga karti badnayd way naga dadaal badnayd wayna naga ballan fiicnayd waliba hataa xaga ballag laakiin problem ka hor taagan waxa weey maanta haday soo taagan saddex hablood oo qiimo leh oo wax qabanaya oo ay ka dhabtahay waxay u taagan yihiin ay doonayaan iyo saddexinan oo iyagu jeedadoodu tahay masaarifta iyo naftooda kaliya ay wax ka bedelaan marka taladii lagu celiyo xaqii dhaqanka iyo odayaasha ama xaqii reerka way tartanku had kulba meel buu soo maraya ibiga wax weyn dhalinta han kale wax doonaysa hankoodi waxa qabad ku ah ama hortaaga kamida waa odaygi odaygi marka gabdhihii iyo wiilkii ay soo hortaagaan war gabdhaha ay naga daayo horta wiilasha buu leeyahay waana dhaqanka aynu rabnay inaan wax ka bedelno yaa anuu shakhsiyan aaminsanahay inay hablu yihiin laf dhabarta bulshada iyo dadka ugu kartida badan leh marka caqabadaan waa ka hadlayay waxa sa hortaagana la horta waa taa oo waa xaqii odayga waana taa rabnaa inaan kaga taqalusno waana shiiyada rabeen lahaa sida xeerka loo lambartoona tiriya qurux badan leh ay saaxiibada yar dul marayaan waa xeer wanaagsan qoraalkiisu iyo nooca uu yeelo iyo maamulka dadajidiis laakiin sida uu shaqeeyaa wax weeyaan ma aha sida uu qoran yahay dhinaca kale loo rogaa dalinta han kalena hankooda waxa ayagana hadana caqabad ku noqdo markay ka soo gudbaan waxa soo caqabada ee yimaadaan halkii wax lagu bedelay sida imiga maxay idii qabsomay wixii aad ku ololeynayseen maxayna se
kasoo socda labada su'aalood ino weydiiyay horta marka loo ololeynayo ololuhu waa wax dhib badan inkastoo qurux badan tahay qofku waxa uu karaya kaliya inuu ku ololeeyo waxa uu karaya kaliya inuu ku ololeeyo kasto ay tahay laakiin waxa ilaa xeerkeena sida uu qoran yahay looga shaqeysiyo waxa la wax ku qabsoomaya ma jiro marka haweenka wax kale ma hortaagna laakiin waxa ka dhaqanka bismillaahir rahmaanir rahiim horta su'aashii anuu waxaan ka jawaabayaa kuwa soo socda su'aashii kuwa soo socda maxay bedeli doonaan ayaan ka hadlayaa horta insha allah horta wali waxba maanu gaarin balse markii hore lanuma ogolayn inaanu siyaasadda ka qayb qaadano haddana lanama ogolo oo waad ogtihiin in la laalay xeerkii koontada haddana bal waxaan isleenahay horta shaqada aan qabanaynaa haddii aan ku guuleysano ma aha tu aan xeerar iyo loo raadinayo waa gurigaaga ood ka shaqaynayso nadaafadiisa waa taqaanaa gurigaaga sida qashinka looga ururiyo waa taqaanaa meesha lagu gubana waa taqaanaa caruurtaadana waad umayr taqaanaa jirkiyo dharka muhiimiyadda golaha deegaanku waa bilicda magaalada uun inaad ka shaqayso bilicda magaaladana waxaan aaminsanahay xeer inuunay hor joogsan in haddaan adhaada magaaladaydan dhawaan harayaa dhir baan ku beerayaa qashinka baan ka qaadayaa iska wuxu qabsaan ugu shaqaynayaa uma malaynaya dee xeeri hor joogsanayo la odhanayo xeerkaasi saa uma shaqaynayo rog in xeer odhanaya u malayn maayo waan ka shaqayn doonaa hadduu ilaahay idhaahdo waxaan bedeli doonaa haddii ilaahay idhaahdo anagu horta haween baan nahay haweenkaan bedelaynaa oon boorkii haweenkaan noqon doonaa baahiyahooga ay kaga jawaabayeen ay kaga hadlayeen ayaan noqon doonaa haddii ilaahay idhaahdo boorkii ay soo eeganayaan ee baahiyahooga ka jawaaba ayaan noqon doonaa insha allah haddii aan ku guuleysano hadafka aan u socono bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa nimco maxamed nuux marka su'aasha aan weydiinay waxaan weydiinayaa xildhibaan yuusuf marka su'aashaydu waxay ku leedahay imika haddaan kuu doorano ka dhalinyar ahaan annagoon kuu dooranay qabiil ahaan oon ku doorano oon kuu codayno maxaad noo qaban lahayd maxaad naga ballan qaadaysaa marka inaad noo qabato talabaad aan ku darsanay waxay tahay annaka ka dhalinyar ahaan waxaan rabnaa inaa laamiyada naloo dhiso carqalado badan baan ku qabnaa imika laamiyadan suuqa sentarka u ah eelo laamidaas way burburtay marka waxaan rabnaa ballanqaadyo aad noo qabanaysaan haddii aan idin doorano waxaad noo qaban lahaydeen بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد محمر سؤال شيء ده أني ودينا يا صدق حتى حلبان بيا حلبان هذا صوص عادي يقوى في شو جيبه أني ودينا يا سؤال شان ودينا يا حويا كل حد كذا عشان عقبات هذا اللي يرد كور تاجن أي سياسة ده كهقيب قلان رنا عندي عقبات هسي وات شكتنا ودي ما دامون هاي تد كعدة يا ما كشقة يا كلام بيت أو قبيل وقف كي صدر رنيو idinku waxaad tihiin dadkii codka shacabka hayay ee odayaashan iyo dadkan badda ay ka tala qaadanayeen baad tihiin de kale dad xogtii iyo dhibaatada xagga ka jirto aad ogtihiin ba oredi maxaad wax uga soo saari weydeen weliba waxay su'aashan aada ugu qotantaa xildhibaanada imika muxuu ahaaye waqtigoogu sii dhammaanayo maxaa idinka qorshaysan ood nagaga sii tegaysaan aada iyo aada baad horta mahadsan tihiin waana waxyaalaha loo baahan yahay qofku marka uu meesha kasii tegayo xogta ama waxa uu arkay ee dhabta ah isagoo aan waxna ku darayn sida isaga ula muuqato wixii erara bulshada dee kulli sixi doontay inaanu ka tagno oo qoraal ama sida wax cad aan ka soo saarnaa waa waajib weeye waana taymiga aan rabo ama aan rabno aniga iyo dhowrno golaha deegaanka hadda waqtigu kasii dhammaanayay inaan ka tagno ama aan qorno waayo annagu roolkii kale mili annagu waxaa nahay boolisi meykarkii degmada ama siyaasad dejiyaashii degmadan in adeegooda iyo horumarka bulshada wixii naga hor yimid ee aan aragnay intii aanu meesha fadhinay inaan bulshada iyadoo qoran uga tagno si berri toole aw ka soo socdo aanu ugu dhicin uga baydho waa waajib waana gacanta ku haynaa qabyo qoraal yar oo kooban intuu doono waxaanu rabnaa inaan bulshada soo gaarsiino haddii ilaahay dhaafo waxyaalihii naga hor yimiday iyo caqabadihii iyo waxa loo baahan yahay inaan u ka dambe aan u marin biidmilaahi kariim waanu idiiga tegaynaa
وايو وحتين تتكلم مترين وحتين تتكرر هذا إن أنا جن مترين بريان دبي استعنو أنا نقطة أنا وكو أرجين إنه أريد كميتين مركينا واحد يجي تجنا ومهم وين وأنا نديجي تجنا ورب الله ويجي تاسين إن شاء الله وأنا دلوا بدأ جنا وليبا سي بابلي جايين دلوا بدأ جنا ومال قلها استدعى كجتك منه تسوطة سواشي كله حاجة هنا تروح نقولك يا حسن يو حلبان كصوص صعدة بسم الله الرحمن الرحيم هرت سواشي محي كبدل يعني قوة صوص صعدة ساسو ماي مركا وحوي يعني هرت أنا جو إن هواين أهان وأنا جو هرب يعني جو شيء غير وحنا قندونا دي أنكو جلسنا حلكا بار هواين كله هي إسكا حركة مع نقندونا هدي الحيد هذا وحن إنيجا قبل دونا هدي أنكو جلسنا باهيها هواين كوي بدهين سد تعديجا كوف سجيا دل كولي باي مقال إسكو قد راي أن أف داري أف قابن بأنكو هذلنا إن وح برشدة أنكو بعنا عافمات كل فركيس يا وح كقبلنا يا وحي على هكلا يقولك باهيد بلشدة دوغمتجا الناس أوريان أن كتشوابنا ديل هاي نقول يوم حلك عن هاي أسسعون أدوم بسين حلو بعنا ده شرف طلع كل واحد نقله سوق يبقى لي دمان دلي يرد الرحب ورما إيك كلا سعدة شام هذا كلا دوين مقالة بورا مرا أدوم بسين كل واحد أنت هسوي نوسو إيجي هاي كواي بيرهان وحن مرة بس كده ناين كل ما ذا نوعنا كلا أنو برومت غيرنا أما أنو ديري كلينو أو كل ما نوعنا كلا أنو مقالة ذكر قبرنا أدو بس تين كل كين نساسوي نوسو حريه